مركز حجاء آدي أدمان وما هتقيا جميع حزبي وعيد فيصل على ورابي يوك جميع حزبي قوطني عبد الرحمن محمد عبد الله يعرو يوم ما ضحك على إيه ماشى ولا فردابا سيدا شرفت له ملقاها له ولا لماذا له آدي وإمام الدين قدومي كحين كلا بعد كلاها وكيلا لا إن أترتمو آدي أدمان وما هتقيا ولا الله يجح اللي بالله ده يهلك فردينا آدي أدمان ذيك اللي ذيك ما هتقيا سيدا وراكسن شرفت له ملقاها له وحنا إلهي كبريا إنه ودقولي سندونو قوشان قوليستاي واتواد قوليستين أي لابد حسبي قوليستين إسبهايس قوليستي وحنا لاهي ما أها عنفي يوح لولج يدو إن عيد وحلق وحي إليه بل سي مستقبل كدل كينن إنه أمد كينن أيين ربنا إنه مستقبل كشيب كرينو سي أي دولة حكومتها إكسكتفكا iyo baarlamaanka ogolaa xeer dejinta ay ay u hara qaadaan waxana ka dhaxayayna waa sharci sharciga madaxweynuhu ku fadhiyo ee laynagu soo doortay ee inuu mudanayaal ku nahay oo bay ka dhaxeeya waxaan u baahday in ku guuleysano inaynu xukuumadeena si wanaagsan ula shaqeyntoono oo sharciga balankeena waa sharciga oo sareeyo oo sharci ku wada shaqeyntoono balse inaan wax u fiye tahadiyo inana aanay qalbigeena inay ku jirin qalbiga qoladii shidoonka loo doortay inay ku jirin balse aan ahayn priority-ga inaan siino dalkeena iyo mustaqbalkeena guul Soomaaliland ha noolaato maanta waa maalin taariikhi ah labada xisbi waxay xusuusinaysaa 2005 October beriga ay kulmiyay iyo Uciid aftoobeen baarlamaanka kulmiye waxa leeyahay maanta waa maalintii oo kale aad idinku wali baan ugu procedure iyo system iyo xeer baan raacnaa kama gudbayno laakiin taasi waa tii aad mobka ku qaadateen tii baan anagu rabnaa maanta inaan ku qaadano si waafaqsan sharciga waxaan u mahadcelinayaa doorasho wanaagsan baa inoo dhacday waddankeena oo dhan commissionka qaranka xisbiyada iyo xukuumadda oo si wanaagsan bay noogu dhamaatay iyo shacabkeena Soomaaliland oo si nabad ah ku codeeyay codkoodiina muujiyay rabitaankoodii waxaanu nahay axsaabta waxa loo sameeyay in ay siyaasadda u kala raacaan xisbi waliba qorsheysay barnaamijka salhaado xisbiga kulmiye waxa leeyahay waad haysataa kowaadir iyo rag idin ku filan dhexdiina ka baadha shirgudoonkiina iyo dadkaad xulanaysaan gacmaha ka daaya midowga isbahaysiga oo idinku ha caayinina raggiina idin soo baxay caqligooda maanta xisbinimo ku shaqeeya gudihiina ka doonta chairmankiina dhammaantiin taa iyaga ayaan leeyahay waxaan shacabiga Soomaalilandna soo dortay u sheegayaa maanta waa tijaabadii ugu horreysa aanu gelayno maanta waxaanu gelaynaa inaanu ka dhabayno rabitaankiinii iyo in kale koonista qolo kasta cid kasta oo xildhibaan soo dooratay waxaanu ku boorinaynaa inay xildhibaankoodii ku taageeraan weli ku daba joogaan inuu codkoodii sidii saxaa u isticmaalay oo aanu meel kale ula gudbin taas shacabiga Soomaaliland baan ka codsanayaa oo cid waliba daba taagnaato xildhibaankoodii meesha uu maray codkoodii la maray rabitaankoodii inuu ka dhabeeyey iyo inuu durba weecday oo ka leexday rabitaanka shacabiga taana shacabka Soomaaliland baa jaajbka u diinina waxaan u sheegayaa dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliland maanta rabitaankiina waa aragtaan pressure-kiina inuu nadu joogaan u baahanahay social media ina isticmaashaan u baahanahay inaad nagu taagaartay baan u baahanahay inaad golaha ku toosisaan tubta toosan iyo inay xisbinimada ilaaliyaan oo maanta aad calaamadisaan oo faquuqdaan xildhibaanka maanta ka leexda waddadaas dimuqraadiyadda ah ee shacabigu ku soo durtay iyada inay stigma ku taagnaato ayaanu shacabiga rabnayna markhaati ka noqdaan wax sahlan maaha in la maintain gareeyo guusha aynu gaadhnay laakiin gacmaheena ayay ku jirtaa inaynu ilaalino waxa naga ballana guushu way noo muuqataa waxa naga ballana inaannu isku wadno golaha annagaanu eegin golaweynaha oo dhami waa dad wada shaqeynaya oo wada jooga waanu isku wadaynaa cunfina keeni mayno ku jaqsiina keeni mayno danta qaranka midnimada horumarka aqoonsiga Soomaaliland ayaa inoo ballana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa intaynu hadhayno inuu ugu guuleeyo waan salaamayaa dhammaan
xubnaha baarlamaanka halka jooga shacabka weyn ee Soomaaliya media nagala socda waxaan rajaynaynaa guushaasi inay noqoto mid aanu halka ka sii wado oo aanu rumayno riyadeena isbeddelka ahayd asalkan halkan mahad uga soo jeedinaya madaxda xisbiga aan ka tirsanahay ee ugu horeeyay gudoomiyaha gudoomiyaha kumeel gaarka hoggaamiyaha ku xigeenka murashaxa madaxweynaha xisbiga xogeyaha guud iyo xubnaha xildhibaanada ah ee ka soo baxay xisbigayga iyo xubnihii u tartamay ee aan ku soo bixin oo waqti hore isla qaatay inaan u noqdo iyagoo 28 xubnood aan loogeed cid ka soo bixi doonta qofka u meteli doona shir guddoonka golaha wakiilada mahad ballaaran baan u jeedinayaa ilaahay wuxuu qadaray in 12 ka soo baxaan 10 inay ay haraan kalsoonidii aad siiseen maalinta waa idinka mahadnaqaya mahad labaad waxaan u naqayaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID injineer Faisal Cali Xuseen oo isagana xilli aan la ogeyn cid soo bixi doonta aanu isla qaadanay go'aan ah in labada xisbi ay midoobaan cududoodana isu geeyaan ayna ka wada hawlgalaan sidii shir guddoonka golaha wakiilada iyo iskaashi golaha wakiilada xubnaha uga soo baxa iyo golayaasha deegaanka ee dalka ay isaga kaashan lahaayeen runtiina isla xilliga aqbalay oo soo dhaweeyey soo jeedintii madaxda xisbigaygu ay sameeyeen aad baan gudoomiye Faisal ugu mahadnaqayaa waxaan runtii maanta ku faraxsanahay in laba xildhibaan oo saaxiibaday ah ay xisbigu u magacaabeen inay ku metelaan labada xubnood ee ka dhinay shir guddoonka waxaanan maanta sidee aan saaxiibaday u weydiistay codka anigoo aan xildhibaan ahayn ee haddana mar labaad aan u weydiistay markii aan soo baxnay 12 xildhibaan ee xisbiga wadani inaan si wada jira anigoo ka wakiila saaxiibada Cumar Shaah Faarax iyo Cali Xaamud Jibriil in 12 xildhibaan aad nala aqbashaan oo nala qaadataan soo jeedinta madaxa xisbigadu sameeyeen ee ah inaanu noqono murashixiin idinku metelaya oo sita magaciinni isbaahaysiga labada xisbi mucaarad ee u cidiyo wadani abiilka waxaan u gudbinayaa xildhibaanada sharafta leh ee saaxiibadaya ee halkan fadhiya anoo runtii kalsooni hore uga haystay 12 ee xildhibaan ee xisbigayga kuma filo iguma fila aniga saaxiibadayna kuma filo 12 xildhibaan ee ka soo baxay UCID waxaanu rabnaa inay maanta ka bilaabanto fulinta heshiiskii labada xisbi ay gaareen ee ay ahayd shir guddoon midaysan oo ay ku midaysan yihiin inay golageeyaan si ay u xaqiijiyaan himiladii isbeddel doonka ahayd ee shacabku u codeeyay waxaan weydiisanaynaa mar si wada jira saddexdayaduba in aada xildhibaanada sharafta leh ay naga aqbalaan inay codkooda na siiyaan oo nagu taageeraan xitaa aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal waxaan ballan qaadaynaa insha allahu tacaala inaan noqono kuwa idin metela waxaanu rajaynaynaa insha allah haddii golaha la tago dee waad ogtihiinoo qofka loo doorto xil baa fuula xilkaasi waxa uu u badan yahay xil guud oo caama wuxuuna naga fuuli doonaa haddii aynu insha allahu ku guuleysano waynu ku guuleysanaynaa 28 xildhibaan laakiin arrinta himmadda weyn aynu xambaaraynaa ma aha maxaynu 28 xildhibaan maxaynu ka helaynaa oo maslaxada ee waa maxaynu qabanaynaa oo maslaxada guud ee caamka ka qabanaynaa iyo maxaqiijin karaynaa waxa inaga guuxaya himamka inagu jira oo ma ka fulin karaynaa golaha weeyaan waana taa inu isleenahay inu u doonanayno mas-uuliyadda tan inaynu qabanno waa xil xilkuna waa culays laakiin waxaynu doonaynaa inaynan noqonin dad loo taliyo oo aan aragtidooda iyo waxa ay qabaan gudbin karin ama mar walba ku gowracan wixii xukuumaddu ay la timaado aan ku gowracnayn xukuumaddu sas badan bay ka qaaday tiradii badnayd ama majoritiga ahayd ee u soo baxay mucaaradka waxaan se isleeyahay way gaftay waxay ahayd inay soo dhaweyso waxay ahayd markay ogaatay oo labada xisbiyadu ku dhawaaqeen inay isbahaysi samaysteen
إني هني يسوع وسيد هذا صاحب كعمر تعشيقي أنا أفرين إني ترتمته أغلبية دادستا مر والبعد جدون كي هجان كقاضي يسه إني هني يسوع سكتو قاب كي ولا شقين لهيد ناي ديار ستيا هيدا ما هين رفض كي بدنا أي شيء يورر كبدنا يسوع غلوا ريجيان إني أرنت أيضا السمايان ما ينحين wuxuu keenay runtii firkinixii ay sameeyeen in meelo badan ay isku qaadaan sida Umar sheegayay iyagoo ugu badan inta ugu badan ay sameeyay lahayd xiriirka ay la soo xiriireen xildhibaanada mucaaradka ah waxaan maqlay xubno wasiir ah oo runtii aanu aad isu naqaano taariikhdooda iyo dhaqankoodaba oo mala markii xogaa culays la soo saaray hadal aan muraasib ahayn miidiyaha ka akhriya dadka loo helo qaano oo qarkood nolosha ka dhaceen oo waxyaabo aan waasibahayn oo marka anigoo kale laga hadlayo dad isku niman isku reeray baa la isku dilayaa iyo waxaan macna lahayn meelaha ee ka shubaya waxaynu u tartanay oo qaabka dimuqraadiga ugu tartanay in qololiba ay tijaabiso ama xisbi waliba uu tijaabiyo doonista shacabka waxay shacabkii doorteen sida hadda Faisal sheegayay oo national board-kii noqday إن أي قاتان إسبدل يا أحزاب المعارضة كي يديه جميعا قلها كان إن شاء الله وحنرجعين إنه الحقيقة شن دونه وحنكوش قاعدين دونه تل دين هذه الأخيرة اللي كانوا قدو وحنو إعلان دونه بارت لينكا إيه حزب النماذج إنه إعلان دونه تام عليه دماها هدي أي خلدين يهين عرقتي لا أي قبان بدأ هذا أحزاب تقرنكو إلى نوه كان سبينه إيه إلى نوه كان سبينه لكن وإن الله تشرينا وحي قرأ إحنا وإن كقاضينا wixii dow daraana waynu ku celinaynaa waxaanu oranaynaa munaasib ma haa sidana ka haboon sidaasi la mid ah xukuumadu waxa ay la timaado ee danta ummadu ku jirto oo waajib sharci ah inaynu fulino waynu ku garab galeynaa waan ku taageerinaa wixii dandaro iyo majarahabo iyo hantida qaranka la lunsado iyo awoodo si khaldan loo isticmaalana waxaanu oranaynaa ma geeyo shacabku wuxuuna u codeeyay isbeddel إن شاء الله تعالى وحن رجعين إياه وقت كبدان انتان نسوه لدونا وإنو نسوه رئيسان دونا وحن نقاضن دونا قوانا نبضن ومسيري هدي الله إدمو وحن هل كان كنتي رأينا نقوم هاد نقو الحقيها قود حزبها وداني أو قبن قابضة حوشة مسؤولية دي دالها ونسلاهي وحايا هيد مردال آد وين بيكنتي وحن كلا أمهاد نقيا خوبارادي هل كان كهذا الشيء وقوين عبد غادي الحاجي اسماعيل تردي oo runtii ah resource person aynu u baahanahay mar walba inaynu ka faa'iideysano iyo madaxda labada xisbi oo iyaguna soo jeediyay runtii khudbado iyo barnaamijyo waxtar u ah xildhibaanada waxaan isleeyahay way cariyeen maskaxdeena wax badan oo aynu diimoonayna halkan ay ka sheegeen waxaan ragga kula dardaarmayaa xubnaha ee golaha wakiilada halka jooga inay runtii isku dayaan bal shuruucdii iyo xeerarkii loo qaybiyeena inay follow up ku sameeyaan oo daba galaan iskuna dayaan wixii koowaad ee leenaysay waxa ahayd markii golahaasi uu doorasho galo waxa koowaad ee wax laga qabtay inuu yahay xorosaadka bal nin waliba inuu sii darso maskaxdiisa toojiyo oo arrinta iyada ah uu maaragtay sidii wuxuu ku soo kordhin lahaa iyo contributionskiisa inuu u sii diyaarsanaado iyo xeerarkii kale ee qabyada ahaa ee badnaayna sugay insha Allah ta'ala mar walbana ama aan shir gudoon ahaano ama aanu xildhibaano ahaano ama cid kale ha qabato waa howl ina sugeysa inaanu diyaar garowgeeda lahaano insha allahu tacaala waxaan u mahadnaqayaa runtii mulkiilaha hoteelka iyo shaqaalihiisii sidi wanaagsanayd iyo serviskii ficnaa ay bixiyeen muddadii aynu halkan joognay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin allah idin karaameeyo idinka iyo madaxda xisbiga xisbiyada